السلام عليكم. تمام سين. ها يعني و أفرح يعني وعبر مكهد لي سوغانتا يعني مركو كهر لي سوغانتا مركو خوري فيسيس كيسا وحو كهر لي وحناك خوري كالاغوركا يعني the fikrada kalagurka kalagur or transitional nature of Somali literature and tas asriyen ayu kahadli chiri wuxuna yani fahim yani isagu wuxu aha wuxu laha fikrad balaran dhin asuganta sugantu ma ahaydo kaliya mansada وحي هيد شيكوين وحي هيد مسرح وحي طبعا منسوين كا وحان الربا إن أن وحي إيدين أخريو أو قري وحقن so, يعني مد كمدة حوله وستميي وحي هيد حلبور ورقيسك حلبور أو أها يعني ورقيس مهم وحلقة قوري تري سوغانتا إيو داخن سومالي دا لابدا أفا في انجريسي أف سومالي أيا لغو قوري تري مقالة ديه لغو دابعي حلبور هورتا لندن أيا لغا دابعي داتنا و جيبوتي أيو كسي دابعي تري أن مد كمدح مقالة ديه وقوري أفرح وحو كحد لي يعني عنوانك مقالة دي وحي يعني وحوها A Nation of Poets or Art Loving People The Role of Literature in the Present Day Somali Society وحونا كحد لي منسوين كي هرى يعني إيو مسرحة إيو شيكوين كا وحونا قري في انجريسي بان إلينا خريق بحاجة ليا في إنجليزي بوك قرأي سو. So he wrote, يعني وحكا قرأي prose narratives. And he wrote, in traditional Somali society itself, it was the oral narratives and not the poetry that used to play the major role in the psychological and cultural formation of a Somali child during the early and most sensitive years of his or her life. It is by means of this very rich form of verbal art that Somali parents extensively and consciously used to entertain their young children and at the same time educate them with certain set of cultural and social virtues. As a child, I can still recall how I was fascinated by my grandmother's stories. Most of those stories are still engraved on my memory. I can still visualize the image of the poor daughter of the despotic Queen Arrawelo pleading with her mother not to kill her baby boy. And you know, tas wahi shegeisa muhi madda shekoin a kulehi ndakan kasoma lida. Wahan tan wahalaga. وحالا قدومي كرا فكرة دا أولاها أو أهيد إن شيكوينكو أي ليهين دور وين إن داقن قصوة ما لدا انتاس يعني وو عصريي إساقو لفتيسا حبكا لاقو خورو شيكو ترابع أو their novel in the novels ayala in internu qrin mana fayo yo shekoin ki kale wahla da ba'i masalan akhon da ruun abd ail yo deban ha andalan farah mohammed jamaa aw yo kuwa kale ayala da ba'i lakin afrah wahsub ayu ukani Korista terabta, and tas wu kafikere marku yini
Marku Khore thesis kisa wan lasha qe yisagu. And inkasdo an ana ha yani ma'allin banka ha jam'at Soas London waqtigas wahan anigu wahan ha arday isagu wuxu ha ma'allin keega yani wan wada shaqeynayne wan wada wan ka wada hadlayne suganta Soomaalida and wax badan buu ka hadlay erigas erigan kalaguur asriyeen yani kalaguur wuxuu ka qaatay Cabdi Maxamed Aamin mid ka mid ah heesihii uu tiriyay Cabdi Maxamed ayuu ka qaatay erigan this compound word kalaguur si uu halira yani sharxiyo ama tuso ama matalo fikradda kalaguurka suugaanta ma aha oo kaliya asriyeen laakiin waa iminka Cali wuxuu adeegsaday erigan wuu guriyeysay abaan uga helay taas marka taas waxaan u malaynayaa erigan yani wuu guriyeysay dhaqanka casriga ah ee Soomaalida wuu guriyeeyey sheekooyinkii uu ka maqlay ayeeyadii yani wuu ma aha oo keliya kalaguurka halyara yani habdhismeenka maansooyinka iyo yani the arrimihii laga wax laga tirin jiray laakiin wa shakhsi ahaan waxaan ka fikir markaan ka fikiro shakhsi ahaan ayuu asriyeeyey habkii dhaqameed ee wax lagu sheegi jiray yani wuu asriyeeyey wuu guriyeysay dadka casriga ah ee dhaqanka Soomaalida ee haatu kuwa reer mii reer magaal And so the transitional nature of Somali literature, Tas Bayahid Arinti Umuhim Sane thesis Kisa or Akri Giorgio. Wa Lamadaba and thesis Kisa Willi and in Wahanumalena in Wa Muhim in. Haddi fursad loo heli lahaa in la daabaco maxaa yeelay waa hawl weyn oo muhiim ah dhinaca taariikhda sooyaalka iyo cilmiga suugaanta Soomaalida noloshiisa oo dhan yani anigu markii ugu horreeyay waan la kulmay waxa waan xusuustaa weli London Bayahid and yani isagu wuxuu yimid London and waxaan la joogay Professor Gush Andrzejewski isaga ibaray afrax markii ugu horreysay and wuxuu yani sharaf weyn buu ahay Bayahid inaan barto isaga iyo inaan la shaqeeyo yani haato halabuur ama xaflado laga qabqaabiyey London iyo thesiskiisa iyo wax badan and wax weyn ayuu u keenay cilmiga suugaanta iyo dhaqanka Soomaalida الله نحريسته and one شرف وين بيهيد إن أن أحا صاحب كيسا إيو أن كولي كيسا إيو أردي كيسا وقوم إنسان أردي كيسا بانها مركا so آد بارو ما حدسان تيهين إن آد قبن قابسان مداشان وان كفر أحسان هين أن كبقيب قالو iyo inaan dhowr eray ka hadlo afra.
والمحسنتين.